faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal saacadihii la soo dhaafay ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha al-shabaab ku dhaxmaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa la yimid ka gadaal markii weerar madaafiic ah ay dagaalamayaasha al-shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid, waxaana intaas xigay dagaal toos ah oo muddo ka socday halkaas. Saraakiisha ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ee Waajid ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka dagaalamayaasha al-shabaab ay ku soo qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray. Dhankooda dagaalamayaasha al-shabaab ayaa guul iyana ka sheegtay weerarkan ay ku qaadeen fariisinka ciidanka ay ku lahaayeen gobolka Bakool, iyadoona inta badan dagaalamayaasha al-shabaab ay weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda ee ku yaala gobolada dalka. Wiilkaygiyo, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Koow, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah leh. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baahitaaha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega.